السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا أي تاريخ تهاي سديدة لو أتنك رجب كنا فر بغلبية فرتن هجرية وحنو هل كان كوجدون سينينا محبوس كي لباتك سنة حدنا صوب حي لبات الضباط كهر وحنو هل كان كوجدون سينينا لعجاري سا شن يطبعن كون أو دولار أو أي صادرين ولا لسه ما فلياله أو جدها يدبدب تشوجة إلى هاي خير أقوى بالمريو وحينا العقد أو صادرين ولكن si ay garab ugu siiyaan maadaama uu muddo dheer u xidhnaa oo uu u baahan yahay inuu nolol cusub bilaabo ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas oo inaanu garanayno inaan garan intooda badanna aanan garanayn balse go'aansaday inay walaalkood garab siiyaan lacagahaasi qof qura muu soo dirin labana may soo dirin waxa weeye qofba wax uu soo diray dadyow kala duwan oo aanay sugayn way ururtay waxayna gaadhay lacagta aanu xusnay ee 15,000 dollar waxaynu ugu soo hagaajiyeen anagoo ah kaalmeey kuwan oo ah barnaamij warbaahineed samafala oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah iyo inta ladan muxuu ahaay bixinaysa ama dadka dhiban ee baahan iyo inta doonaysa inay garab siiso ayuu barnaamijkaasi ka shaqeeya halkan aanu maanta ku gudoonsiinaynaa magaalada Hargeysa isla magaaladii oo ka soo baxay jeelkeeda ayaan ku gudoonsiinayna walaalkeen waa hore ayaan gudoonsiin lahayn oo u tagi lahaa balse waxa jiray arrin baa runtii jiray ah markii uu xabsiga galay waxa jirtay gabadh uu qabay baa jirtay xaas ayuu lahaa xaaskaasina waxay umushay isagoo bilo ku sii jiray xabsiga wayna umul aroortay oo waxay ku dhimatay umushay ku dhimatay ilmihii yaraa ayaanu yani hawshiisa sidii loo heli lahaa ku guda jirnaa marka arrinkaasa runtii yani ayaan raajiyay waxaan doonaynay maalmo hore inaanu aanu keenaba aanu lacagta gudoonsiino sababtoo ah lacagtu waxa weeye muddo kooban oo ilaa toddobaad ayay muxuu ahaayey ayay inteeda badani muxuu ahaay ku soo ururtay qorshayaashiisa waaweyn ee u yaala barnaamijka kaalmeey kuwan waxa weeye kaalmeynta dadka kurbadaysan ee dhibaataysan ee xabsiyada ku jira ee u baahan in dhaqaale laga bixiyo ama u baahan in kiiskooda arrinkooda loo dhaqdhaqaaqo si ay u helaan yani xurriyad ay u helaan iyo baahiyaha kale oo aanan weli bilaabin oo aan doonayno inaanu dhowaan bilowno dadka xanuunsanaya weli maanu bilaabin baahiyihii kale guud maanu bilaabin iyagana waxaan doonaynaa inaan muxuu ahaa wixii gamteesa ka dambeeya inaanu muxuu ahaa insha allah u gudagalo biidni ilaahi kariim barnaamijkani muddo dheer buu soo shaqeynayay balse saddexdii ramadaan ee ugu dambeeyey yani kama aanu shaqayn saddexdii ramadaan ee ugu dambeeyey laba waxaan ku jiray xabsigan dhexe ee Hargeysa haddii aan ahay anigu gudoomiyaha kaalmeey kuwan ramadaantii ka horreysay labadaasna yani dalka way igu adkayd inaan soo galo oo waxa weeye xadhig ayay sugayay ramadaantan afraad ayaa muxuu ahaay in ilaahay ka baraya inuu i fudeeyo inaanu aniga iyo saaxiibaday aanu u shaqayno dadkii aanu hore ugu shaqayn jirnay sanadihii hore biidni ilaahi alkariim waxaanu u mahadnaqaynaa dad yowgii muxuu ahaa soo diray waxaanu halkan maanta ku gudoonsiinaynaa maxamed muuse gamteese lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar oo ay soo direen walaalo samafalayaala ilaahay khayr ha ku abaalmariye gamteese waxa uu ahaa maxbuuskii 2 toddobaad ka hor ka soo baxay xabsiga dhexe ee Hargeysa halkaasoo uu ku jiray muddo gaadhaysa 20 sannadood lacagtan waxaa loogu soo diray maadaama uu in muddo uu xidhnaa in garab ay u noqoto uu noloshiisa cusub uu ku bilaabo isla markaana ama bax u noqoto maadaama uu ku noqonayo muxuu ahaayey dalkiisii waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo runtii walaalkeen muxuu ahaayey usoo gurmatay waxa weeye dadyowga lacagaha soo diray in aan wada hadalay iyo in aanan wada hadal ba way jiraan oo si toosa u soo diray waxaan sheegayaa lacagihii aad soo dirteen na soo gaadhay waa annaka walaalkeen gudoonsiinay ilaahay khayr weyn haydku abaalmariyo waxaan ku wareejinayaana hadda lacagta waxaan ku wareejinayaa walaalkeen gamteese intaasi waxa weeye waa 10,000 dollar intaasina waxa weeye waa 5,000 dollar waxay isku noqonayaan 15,000 dollar walaalkay walaaladaba garab ku siiyey naga gudoon ilaahay wax ka baray inuu ku barakey الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم
إنك ولال كايجي سلي ولال كايجي شكاية سلي أبو شكاية سلي ولاشي شكاية سلي أيو شكاية إلى خيرو سيو جنات الفردوسي نو دواني يا رجي شكاية إيسو غارام كورة مسلين إنتا ميل خستو تشوف تيسو غارام كورة والي جسو غارة ولال كايجي شكاية لاك شني توبان كنو دورالي سيه شني توبان كنو دورالي شيء سابولي شن كنو دورال غان تما غشنين الحمد لله رب العالمين مر كوبا مر كيلا با مر صدا الى يوم ما نقنا ما ان شاء الله يدين خيلاي خير اسيو جنة الفردوسين الله اسيو بش بشي برواقو مسلم ميل كستو چوبتا الله اسيو الحمد لله رب العالمين سلاسا مكودواني يا مسلم تا الله غرغارو الله غرغارو ان انتي انيغا بورسايا لبا بلوك ابو والدي سوق ابتي ابسيغا والاي توري ان ير aniga mudoli bilo ku ciru walay kenne atiga dali walay yiri markii laba maalay soo ile absiga walay kenne anu meel allah meel ku geeyu ma ayo meel gaan ko re ni markii meel ge meesha ma joogu imika waan baay doonaya walaal kaga ila baay doonaya insha allah wa analiya wa rajayna insha allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.